xubno sarsare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda dalkaasi ayaa markii ugu horeysay booqasho ku tagay dhulka dadka reer Falastiin degan yihiin isla markaasina maamulaan. Amir William ayaa tagay magaalada Ramah, waxayna noqotay markii ugu horeysay oo qof qoys ka tirsan boqortooyada dhulka reer Falastiin oo in badan oo ka mid ah lagu eedeynayay in Ingiriiska iyo Israa'il gacan ka siiyeen in ay qaataan dhulka reer Falastiin. Amir William ayaa sii mari doona dhulka Urdun iyo Israa'il. Safiirka ayaa waxa uu imanayaa xilli xiisadii ka jirto gobolka iyada oo Mareykanku uu safaarad ka furtay magaalada Quddus.